السلام عليكم ورحمة الله وبركاته كل ونعكسن ميل الباد جوكتان داو ديال ألكن والدنيا 24 كسر دواء برامج كان وأنا واحد دونو إثيوبيا أو هول عيسى لكن دتكو أد مودين أيوه هايستان دقال كي وقوي وهدي ويستاجي إنه سن هدا إثيوبيا دقال كجر سيجود مركانو فيرنا حالا دو دن كي إثيوبيا ولا أدو بدن أي كم وجنيان هذا عالم كو إدنا حصرتها إيو أمنيات كأمرنا عن بتجريه ده أقون تقوله ودن كإثيوبيا إسكودع إيو أدو تراب بدن كن يدور بقوله إسكودع أي سنة كان جذه سكدعى دد أدو فرب بدن نوى كل إنتين بركة يقح أدو بدن نوى وجراء سدى أي عدين يان هذا المبارسية كسمية جذها ودن كإثيوبيا دادكا ودنكا إثيوبيا كونول مدوينكي ودن بيي أما سنوينكي ودن بيي بوحاي لدالة دعيين والول ولا إيوانا كوركور لحريرة ولادهن أو أي أوديرتهاي لقالة حمو إيا براكع دادكا سيهايست سيجارة أي نوفيرينو دولة ديغان كورومادو وحاكا سعودة دقال أدعو لسباكا سعودة دولة ديغان كاسي dagaalku waxa u dhaxaya jabhada ka dagaalanta deegaanka oromada ee oola ee magaceeda oola la yiraahdo oo macnaheedu yahay Oromo Liberation Army iyo ciidamada militaryga waddanka Ethiopia iyo kuwa dawlad deegaanada gobollo kala duwan ayay sanadihii la soo dhaafay ama bilihii ugu dambeeyay si weyn ugu faafayeen waxaadna moodaa dagaalkaas inuu hadda yahay mid xarka goostay dagaalkaas waxa la soo sheegay in dhowrkii maalmood ee la soo dhaafay in ka badan 100 qof ay ku dhimatay dagaaladaasi dhaawacuna uusan xad lahayn barakac ayaa jira oo deegaanada qaar kood waaba loo soo baneyay kooxahaasi iyaga dawladda federaalka waddanka Ethiopia arintan ma rabto inay sara u qaado oo kor ay uga hadasho sababta ugu weyn waxa ay tahay inaysan dagaal dibadeena ku furmo oo reer galbeedka iyo wadamadan ay haddasa sabanayaan lacagaha deymaha iyo ka doonayaan mucaawinooyinka oo Abi Ahmed shirkii dhaqaalaha Paris aad maqleysan hadalladii uu ka sheegay marabaan inay iska ogeysiyaan oo xaaladu ay ku kululaato sidii tikray ka dhacday oo kaleeto marab qodobka labaadna waxa uu yahay Ethiopiaada kaleeto looma bandhigi karo sababtoo ah Abi Ahmed waxay ku noqonaysaa fadeexo in uu ku mashquulsan yahay meelo kale gudhihii deegaankii uu ku dhashay iyo dadkii uu dhashayna ay xasuuqayaan oo ay gubanayaan inta waxa dheer dawlad deegaankan shacabku waa u qaybsan yahay waxaadna moodaa inay jiraan shucuub fara badan oo la safan jabhada oola sababtu waxay tahay meelaha ay qabsadaan ama deegaanada iyo habdhismeedkeeda iyo qaabeyshinka ay u socdaan ma aysan u suurto gashan in ay siday doonaan gudaha deegaanka ka yeelan hadii aysan jirin dad fikirka isaga ku taageersan oo dhinacyo kala duwana oo gudaha deegaanka iyo dibadda intaba joog waxa kale oo iyadana meesha ku jirta in ciidamadan ee deegaanka oromada dagaalkan hadda bilowday waxaaba loo bilaabay qorshe la xiriira kala dirista ciidamada ay wararka qaar ku sheegayaan marka la taayaan arintaas ka hadli doona hadda kama hadlayno laakiin waxa kale oo iyadana meesha ku jirta ra'iisul wasaare Abi Ahmed isaga laftiisu inuu hadda isku dayo dadaal sababtu maxay tahay xal buu isku day wakii Dar es Salaam uu kulmay waa uu waay waxa kale hadda u furan waxa uu yahay inuu nimankan iska celiyo la dagaalamo deegaankana uu ka saarto hadii ay taasi dhici weydo iyaga ayaa ka saaraya waana mid hadda socota dawlad deegaanka amxarada sidaas la mida dagaalo ayaa ka socda dagaaladaasina caqabad ayay ku noqdeen iyadana dawladda Ethiopia dagaalkan ciidamada military jabhada faano qayb ka mid ah iyo sidoo kale ta jabhada dhawaan isabaabulay iyo qaar ka goostay sida ay wararku sheegayaan ciidamadii deegaanka amxarada ayuu u dhaxaya isaguna maalmihii la soo dhaafay halkiisii ayuu ka sii socdaa waliba meelaha qaar kood waxay wararku sheegayaan inay isaga soo dhawaadeen dagaalkan dhinaca oromada ka socda iyo kan deegaanka amxarada ka socda dadka qaar baa waliba waxay leeyihiin xiriir ayaa labada dhinac ka dhaxeeya oo dagaalkaas qorshe abaabulan oo wada jira ayuu ku socdaa inay halka inta isugu bixiyaan oo isu duleeshadaan ay ka dibna saf ballaaran ama dhinac ama dhinacan oo niman dhul ay ku dagaalamaan oo dawladda kula dagaalamaan helay inay noqdaan
waxa kale to iyadana jirta deegaano Soomaalida iyo Oromada u dhaxeeya maalmihii la soo dhaafay iyadana dagaal ayaa ka socday oo in gobolkan dhinacan Boorana iyo Mooyale iyo dhinacan gobolka Daawo ee Soomaalida iyadana isku dhacayo ayaa ka jiray waxa jira deegaano ay Oromadu dhawr jeer ama Booranta oo kale to ku soo duuleen oo iyadana Soomaalidan ee dowlad deegaanka iyo deegaanka Oromada halkaas labada shacab iyadana dhibaato ay ka imaneysay dhibaatadaas siyaasiyan xal looga gaarin dhaqan ahaan xal looga gaarin marar kala duwan dadka shacabka xiisadaha u dhaxeeyay in la dajiyo la qaboojiyo dhaqan lagu galo isku dayadeedu way dhaceen laakiin waxaad moodaa isku dayadii dhaqanka in uu ka awood roonaaday isku dayga siyaasiga iyo waliba danaha siyaasadeed ee halkaas laga fiirsanayo iyo waliba dhul ballaarsi oo aad moodo in uu bini'aadamkii waqtigan hadda la jooga caalamka oo dhan arrintani waa mid saameyn ku leh ruush waxa ka socda waad aragtaan iyo holaca ka kacaya dhulkii waxaad moodaa bini'aadamkii oo hal hal mitir loogu talagalay inay haddana waxay isku dhibaateen inay isku dilayaan isku xasuuqayaan ugu badan hadda uu dhul yahay marka deegaanka Oromadu xaggaas inuu dhul ballaarsi ka soo wado qoladan halkoodii mar walba loogu imanayo arrintaas in xal loo helo marar kala duwan saan xogo kala duwan ku helay way la isku day laakiin iyadana ma aysan suurta galin waqtiga ay si toos ah u suurta gali doontana iyadana lama og intaa waxaa dheer maamulka Tigreega laftiisu caqabad fara badan baa soo baxaya maalmahan oo banaanka imanaya barnaamij aan horey u soo tabinay ayaan idinku sheegnay caqabadahaas waliba in ay ka xun yihiin tallaabooyin kala duwan oo dhowr oo la qaaday ayay xog u sheegayaan xaaladda ee waddanka Itoobiya siyaasad ahaan waddanku waxaad moodaa inuu dhinaca arrimaha dibadda iyo dhaqaale raadin iyo hawlo la mid ah umurahaas uu ku dhaqaaqay laakiin guduhu waa u holcaya xaqiiqatan xaaladda Itoobiya ee guduhu aad bay weli u cakiran tahay caqabaadkuna marba marka ka dambeeya waa sii badanayaan Abi Axmedna ilaa iyo hadda xal waara oo xiisadda iyo xasaradaha waddankiisa ka socda uu ku dejiyo ma uusan keenin mana hayo ayaad moodaa sida ay dadka qaarkood oo siyaasadiisa dhaliilaya ay sheegayaan laakiin waxaa jira kuwo kale oo leh war Ethiopia xoog ayaa la isugu hayn karaa TPLF iyo Malazana oo xoog bay isugu hayeen ee markii waxa la maryan dhisan yimid waxbu fudaydiisa yiri wixii ku dhacay waa la ogaa ee Abi Axmed baa yimid wixii buu sii furfuray xaaladu halka ay gaartay iyo dagaal laba sano oo aan kala joogsi lahayn iyo waliba dagaalo kale oo wali socda xaaladu aad bay u culus tahay marka Itoobiya dagaal qabow oo hoos u socda oo lagu tilmaamay in ka badan 1,100 iyo waliba dheeraad dagaal ama iska horimaad ama isku dhac ayaa sanadkii la soo dhaafay Itoobiya ka dhacay walina xiisadu way taagan tahay intaa waxaa dheer iska horimaadyo kooxahan la garanaynin haybtooda dad shacab goobo kooban ku xasuuqaya kadibna aan cid waxba iska weydiinin maalmihii la soo dhaafay in galbeedka deegaanka Oromada dhacdooyin dhowr oo arrimaha la xiriiray ayaa ka dhacay tan iyo kulanti dambe oo mahadsantiin.